بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا ونكسن دعوة ديال كسور دواء ده برنامج كان حق إيه حق SSTV إيه تشجيع كابل برنامج كا وحن ما أنت كجها اللي دونا قطباء كم دي هين تقال بلاد طبعا للشجعين وكده عي جبل كجبضة هوسة تلك الصومالية ونادي حي اللي ببلاد أو صوماليات أو ولا لا بل ونكر استاجي دونا أما حق بانو ينكسن دونا دير بقدره سيدوا كلا وحن كور استاجي دونا أنت برنامج كوتشرو wasiirka arrimaha gudaha ee Jubaland Abdirashid Xasan Abdinoor Abdirashid Janan oo dabcan isagana la sheegay inuu gaaray magaalada Dobley ee xarunta aan idaado xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dhacda soo dhow barilka casoo waxa ugu dambeeyay balanko reena dhanka dagaal beeleedka muru aad ma san tahay ee magaalada Kismaayo xarunta gumeelgaarka ee maamulka Jubaland ee dowladkeeda gar ahaan dhanka galbeed waxa uu dagaal ku dhaxmaray laba beelood oo Soomaaliya kuwaasi oo dabcan dirir halkaas ay ku dhaxmartay ilaa 7 qof baa la sheegay in ay iska direen sababta dagaalka muddo waxa lagu sheegay in ay tahay labada beelood inay isku haystaan ceel biyood iyo daaqsin dabcan ma aha arrin cusub oo kama labada beelood dhawaan isleen jirtay mise laba kala toban ilaa hadda in ay iyaga yihiin iyo in kale lama kala cadeyn laakiin waxa la sheegay beelahan inay horey laftikooda ay u dagaalameen way dhici kartaa kuwii kale inay yihiin weli lama shaacinin in ay kuwo kale yihiin waa dhici kartaa maadaama dee gudaha Soomaaliya beelo fara badan ay degaan inta badan waxyaabaha ay aadka Soomaalidu isugu dagaasho waxa u badan waxa weeye ceelbiyood maartay inta badan waxaa laga yaabaa meelaha qaar in uu waxa weeye daaqsinkii iyo biyihii ay ku yaraadaan kadibna in waxa weeye dadku ay hayaamaan deegaano kaleete halkaasna ay isugu tagaan beelo kaleeta marka beel kasta iyadu meesha marka ay degan tahay iyada sheegata in iyadu ay leedahay marka taas marka waxay keeni marka in dadkii isku dhac uu dhexmaro oo waxa weeye dagaalo ay dhexmaraan iyadoo markaasi sabab u yahay biyaha iyo maarta daaqsinka xoolaha labadan beelood marka horey way u dagaaleen baa la yidhi hadda ilaa 7 qof bay iska direen baa la yidhi waxaa jirta cabsi kale oo ku aadan maadaama xaaladdu ay aad u kacsan tahay in mar kale ay dagaalamaan oo ay isfara saaraan labada beelood dhanka Jubaland waxaa la yidhi ciidamo fara badan bay halkaas u dirtay si ay u kala dhexgalaan labada beelood marka arintaas baan urow jirta ilaa hadda dabcan wax waanaha iyo wax maaratay wadahadal loo dhigay labada beelood lama sheegin laakiin in Jubaland ay ciidan u dirtay baa warbaahintu ay sheegtay iyo in maaratay dagaalku uu istaagay laakiin labada dhinacba ay maaratay isu diyaarinayaan mar kale oo cabsi laga qabo in dagaal oo dhexmaro goobtuna waa galbeedka magaalada Kismaayo waan ognahay hadda xilliga lagu jiro Noor inkastoo meelaha qaar ay roobka hadda guga ay curcuranayaan haddana weli roob ma dii inoo xilli yar kuleelaha yaa lagu jiraa marka xilliga kuleelka markii la gaaro daaqana wuu yaraadaa meelaha qaarna aad buu u sii yaraadaa biyuhuna aad bay u yaraadaan marka waxay noqonaysaa meeshii markaas biyo iyo daaq leh in dadka isugu tagaan oo dadka xool dhaqatada gaar ahaan in ay isugu tagaan oo maaragtay ay intaa biyaha yar iyo intaa daaqa ay wadaagaan marka taasba mar walba waxaa ka dhalata isku dhac dhexmara dadkii reer miyiga ahaa ee xool dhaqatada marka kuma cusba Soomaaliya marar badan bay dhacdaa wax ugu badan ee waxa weeye reer miyiga Soomaaliyeed ay isku dagaalaan waa biyaha iyo naxfiga daaqa xoolaha ay cunayaan weeye marka waxaan leenahay labada beelood ee Soomaaliyeed dad walaalaha oo Soomaaliyeed isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af yaa tihiin iyo isku jinsi ahaa in wixii dhacay waa dhacay waxa weeye wixii khalad ahayd dambe uusan dhicin biyaha iyo daaqana in la wada wadaago oo dhibaato dambe aysan dhicin oo waxa weeye wiil Soomaaliyeed uusan ku dhiman oo hooyo Soomaaliyeed aysan gablamin waa hagaag dabcan waa saas Soomaalidu waxay hadda weli isu siilaysaa waa aqli xumo dad Soomaaliyeed oo maaragtay maalin walba isku dhibanaya waa waxaan runtii loo dulqaadan karin marka dadka Soomaaliyeed caqligooda ha shaqeeyo in baadiyo hadda biyo la isku laayo iyadoo 2020 adduunyada ay ku jirto ma aha waa wax wanaagsan maaha marka sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed guuraaga baadka iyo biyaha isku leenayahay walaaltinimo waxa ku wada cabaan waa ku wada daaqaan Abdirashid Janan dhobley buu gaadhay Noor Janan dabcan tariya markii dowladda federaalka Soomaaliya uu kasoo baxsaday waxa uu intii badnay ku sugnaa
dhanka xuduud balad haawo oo akii labadii bishan hadda gabagabadaha ee maarso oo dagaalka ku dhaxmaray ciidamada isaga oo gaaminayay ciidamada dawladda federaalka ay keentay gobolka gudaha gaar ahaan degmada balad haawo arintaasina waa akii xisada labada dowlad ee Soomaaliya iyo Kenya ay aad waxa weeye u sii xumaatay cirka isku shararta inkastoo markii dambe wada hadalada akhdka telefoonka ay dhaxmareen labada madaxweyne oo xisada ay yaraha dagtay hadda ee janan darrad magaalada Dhoobley ayuu gaaray Noor Dhoobley dabcan iyaduna waxa ka mid tahay deegaanada Soomaaliyeed ee ku yaala xadka labada dawladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ee Dhoobley ee waxa ku sugan madaxweynihii Jubaland Axmed Xamed Islaam oo markii saddexaad yimid markii hore Kismaayo ka soo kicitimay Dhoobley buu yimid wakiil laabtay oo waxa weeye u laabtay kan fadhiga baarlamaanka kadib Dhoobley ku salaatay mar labaad waa uu ka baxay wuxuu aaday afmadow haddana mar saddexaad buu ku soo laabtay Dhoobley oo haddaad moodid ma in xaruntiisii rasmiga ay noqotay Dhoobley dabcan waxaa iyadana xero military kula ciidanka Kenya oo dabcan 2011 October 16 galay gudaha Soomaaliya xilligaasi mandate ama maarta amar midowga Afrika iyo howlgal AMISOM midna ma isku galin laakiin markaasi Kenya oo gudaheeda ay afduubyo ka dhacay waxa ku heesay Al-Shabaab xilligaasi markaa waxa shatay in Al-Shabaab ay baacsanayso gudaha Soomaaliya ugu dambeeyay kadib markii gudaha Soomaaliya gashay waxa xilligaas Sheikh Sharif madaxweyne ahaa wax amar ahaana maysan iyo wax maarta ogolaansha ka haysin waxa ay ku biirtay oo lagu daray howlgalka midowga Afrika ee madalinta oo dabcan 2007 buu ciidankii ugu horeeyay ee madalinta AMISOM u yimaaday oo ka soo dhacay dalka Uganda kadibna waxa ku soo booray dalka Burundi oo kale Ethiopia iyada 2006 gashay maxkamadda la dagaalamaysay oo xilliga iyadana aan u maleynayo in taageero ay siinaysay dawladda xilligaas jirtay Cabdullaahi Yuusuf xilli dambe iyadana waxa weeye howlgalka AMISOM lagu daray oo xilligaas maysan qayb ka ahayn laakiin cusub markaas dawladdi markaas jirtay Soomaaliyeed uga yimid bay gudaha Soomaaliya u galeen inay ka taageerto dagaalka ay kula jeedto maxkamadda Islaamiga ee ay horkacayeen Sheikh Sharif iyo Daahir Awis iyo kale marka dabcan ciidamada Kenyan oo farabadan baa halkaas ku sugan oo xeer military ku leh Axmed halkaas ku sugan yahay hore waxa u jirtay wararsheeday inuu jiro saldhig military halkaas laga sameynayo oo isaga kaashanayaan Jubaland dawladda Kenya iyo dawladda Mareykanka oo waakii bishii la soo dhaafay mar oo magaalada Kismaayo yimaaday madaxa howlgalka ciidamada Mareykanka AFRICOM ee waxa weeye Afrika marka janan dabcan wuxuu daraa tagay magaalada Dhoobley waxa halkaas ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland Axmedna waa ku sugnaa sida wararka ay sheegayaan dabcan de xaaladaha hadda jira ee ay Jubaland wajahayso khilaafka dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland oo ay ugu sii daran tahay gobolka Gedo iyo maaratay socdaalka Axmed Madobe uu ku joogo Dhoobley bay dabcan ka wada hadlayaan iyo marxaladihii ugu dambeeyay iyo qaabka ay maaratay u wajihi karaan maadaama hawshu ay ciidan iyo in maaratay su'aalo sheegto ay tagtay marka dabcan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan wax ugu muhiimsan waxa la dhihi karaa waa Jubaland caqabadaha ay wajahayso janan maadaama dawladda hadda federaalka ka soo baxsaday dee wax xiriir hadda wanaagsan oo isaga iyo maaratay ama wax ixsaan oo dhexyaala isaga iyo dawladda federaalka ma jiro marka waxa ay ka wada hadlayaan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa uu noqonayaa on sidii ay u wajihi lahaayeen caqabadaha dhanka federaalka ka haysta xaaladda gobolka Gedo oo dabcan isagu uu beel ahaan ka soo jeeday wasiirka amniga Jubaland Abdirashid Janan iyo in howlgallada Jubaland ay waday lagu doonayo in bu'aalka lagu xoreeyo iyo qaar ka mid ah deegaanada Jubada dhexe iyo Jubada hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab si gacanta lagu dhigaa in way waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadlayaan marka wali hadda Dhoobley ku sugan yahay hadda wax warho markii uu tagay kadib ka soo baxay Jubaland ma jirin oo ku aadan in uu dib ugu laabtay halkii markii hore uu ka yimaaday laakiin sida muuqata wax madaawili inuu ku sugan yahay magaalada Dhoobley oo asagii madaxweynaha Jubaland iyo saraakiisha ciidamada ay dabcan ka wada hadlayaan howlgallada socda iyo qaabkii ay dawladda federaalka ahaa iyo maartay khilaafka u dhaxeeya ay maartay isaga waxa weeye caabin lahaayeen marka inaas ugu dambeeyay laakiin sidoo kale mar waxa jirta gobolka Gedo kale in maamulkii hore isbedel lagu sameeyo dawladda federaalka dabcan ka amar qaadanay in isbedel lagu sameeyo oo maamul cusub hadda loo dhisayo sida uu sheegay macallimuhu dabcan ah kusimaha
أنا قدام كحجين ك لينك أمني قبل كجذو استغل طبعا هذا دولة فرع لك وقوم قاعد من قبل كاس لينك ما ملكه مركه قدام ياشي هراء دقوين كبلد حاوى لوق يضرب يسبدل القصة معنا يا سمارتي ما مل عصب الله كان الله كان قاعد كره وقلده أي دولة دوده قبل كاس هذا أي كوده مركه أول واحد مدة إن ما له تي إذا نتبعه حجرين بغلال اللي يراه لا قاضي دقمنا بلد حاوى كواسي ولا شيء عادي مدة الدولة الله تابريه مركا ولي وح فرها كما قلنا وح مارت تنازلها إن له شيء حالة قلب سن مارت لحتى الله هي مشكلة لها اللي بدأ ما أمرك الجبل يعني دولة فاكة والدحية مركا حمد حلكو حمد نع والبئن وحوي وربو إن مارتي سد استقى وربو النقطان ولنا عكلتنا ومارتي وحي أوده وأديك سوسي وسجد دفاعه مركا جبل أنا وكرم كان فيرنا هذا ويبا إسكا جلسة انتهى يجا هدي وهذا لأنه قلنا هديار بمهان لهاين لكن أنك فضل لك وحام ودا يجا حلك وقوة ناكسين أي ربان إنه يهي يجو أنك ما دنبايست أحمد هاتهو أحمدنا وحبد المودين إنه سن ربين إنه هذا تهو وهذا دعوة ضيال انت هزا كسوك بقبيري إنه طبعا إسلاق القلندون تاميش يكون بيشوه تنوان إسلاق أركي دونا تاني يكون انت دنبي في أمان الله